wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha ee Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmeeyo gobolka Saaxil ayaa si wada jira maanta uga dhagax dhigay deegaanka Laasciidle gaar ahaan dooxa Dubeeri ceelbiyood loo sameyn doono dadka ku dhaqan deegaankaasi Laasciidle oo hore uga caban jiray biyo la'aan iyo waliba biyo qadhaadh waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasciidle Aadan Cumar oo isagu faahfaahin ka bixiyay baahida ay u qabeen ceelbiyoodkaasi wali isnaan wax kale ma jiri biyaha halkaa laga qabanayo Laasciidle la geynaya wali wax kale ma jiri isnaan waxaan u mahadcelinayaa cid kastoo gacan ka geysatay ayuu sheekow ku tahay wasaaradda biyaha ee Soomaaliland ay iyadana lama ka tahay uu saddex ka yahay axleen naayirka duqa magaalada Birmira uu saddex ka yahay hantida ay geliyeen ee boqolkiiba dhowr iyo soddon uu ku daray ahay degaanka ku waajahayd laakiin isagu maga dul qaaday gudoomiyaha gobolka hawlgalkan iyo dhaqdhaqaaqintan iyo socodsiintan iyo wasaarad gaarsiintan iyo hay-ad gaarsiintan isaguna isagaa iska lahaa waxaanu ka dhaamin jirnay markii horeeto meesha la yiraahdo Xuguf deegaanka Xuguf waxa isku batay xoolihii iyo dadkii iyo wax waliba dhaamankii waa isku batay waxaanu markaa akhtaraacnay maayarka degmada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose iyo xildhibaanadu haddaan nahay waxaanu akhtaraacnay meel looga gudbo ee biyahan dhibaatada inaga haysata ee dadka loo dhaaminayo waqtigaana booyada la dhaaminayay maalinta halkan waxaanu ku nimi ka helibaan ahaan ayaanu halkan ku nimi waxaanu aragnay biyahan iyo haddii balan socodkooda iyo inay haddii balan biyo lagu kalsoonaan karaa ay yihiin waxaanu ku warcelinay bara saabkii iyo maayarkii iyo xogayaha iyo degmada gobolka Saaxil maamulkiisi dhammaanba waxaanu isla qaadanay in halkaa wadana laga sameeyo haddii balan booyadaana laga dhaamiyo ilaahay mahadii ilaa yowmil haada waa la intifaacsanayo sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba xogayaha dowladda hoose degmada Berbera kuwaasoo dhammaantood sheegay inay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi ku dhaqani ceelbiyoodkaasi ay hirgelinayaan wasaaradda biyaha iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Berbera degmada Laasciidle waxay ka mid ahayd degmooyinka haraadan ee gobolka Saaxil runtiina maamul ahaan culays badan ugu haysay markastoo aanu nimaadno degmada waxa koowaad ay nagala hadliyeen bulshada reer Laasciidle waxay ahayd biyaha ayaa ahayd maanta ilaahay nagu soo astur dowladda hoose qayb la xadlay ayaa ka qaadatay mashruucna wuxuu ku kacay $320,000 oo dollar $110,000 waxa bixin doonta dowladda hoose magaalada Berbera ballanqaadyadii wasiir aynu sameynay maxay tahay dowladdu sameysay xisbiga kulmiye sameeyay inay qayb ka ahayd ilaahay maanta nagu astur runtii iyo adiguna markaad ka tahay iyo maamulka gobolka degmadu qodobka koobaad waxaan u sheegayaa dadka deegaanka ee degmada reer Laasciidle ku nool inay fahmaan hantida intaa la eeg iyo rafaadka intaa la eeg ida loo gelaya ee halkaad aragtay looga soo qaadaya biyaha waa iyaga inay hantidooda ilaashadaan dowladda hoose anaga waa waajibaadka iyagii waa mas-uuliyaddayadi weyn boqolleyda aanu ka qaadanay waa 400 inaan bixino kharashka ku baxaya 300 dheeraadka waxa weeyaan waa wixii aan noo doorateen waa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ballanqaaday oo idinka ballanqaaday ayaan anagu u nahay adeegayaal fuliya dowladda hoose haddaa aragtaan dowladda dhexe haddaa aragtaan wasaaradaha wasaaradda caafimaad iyo wasaaradda waxbarasho iyo haddaad aragtaan macnaheedu waa in madaxweynuhu uu kula joogaa wey runtii goobtan biyaha laga qaaday degmada Laasciidle biyo la'aanta ay nagu haysay meelihii noogu dhibta badnaa ayay ka mid ahayd alxamdulillaah maanta ilaahay baa mahad leh ilaahay baa nagu mahad celinaya noo suurageliyey in biyaha macaan maanta la helo oo aynu halkaa ka qaadno Laasciidle ay tagaan insha allaahu maamul kastoo yimaada sida horeyba looga wada dhawaajiyey waxay ahayd baahidii ugu horreysay ee uu qarankari rabay degmada Laasciidle inuu fuliyo ayay ka mid ahayd ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ba ka mid ahayd in marka u horreysa biyo macaan Laasciidle loo helo ilaahay idinkii maanta ayaa suura gashay oo ay dhabowday in biyihii la helay dhagaxdhig keliya maah sidaad maqlayseen qoladii qandaraas inoo kuwii nala jooga qalabkiina u yaallaa isla haddaa la bilaabay ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tiknoolajiyadda maxamed xaaji aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna sheegay inay ku bogaadinayaan cid kasta oo qayb ka qaadatay samaynta ceelbiyoodkaasi iyo sidoo kalena sheegay dadka deegaanka iyagoo sidoo kalena dadka deegaankaasi ugu baaqay inay ilaashadaan ceelbiyoodkaasi loo sameeyey goobta Laasciidle waxay ka mid tahay goobaha Soomaaliland aan weligood biyo helin ilaahay subxaana watacaala intaa uu khalqay biyaha heer jambiyo qadhaadh bay ahaayeen biyaha macaan waa ka fog yihiin sala sheegay 20 kilomitir ku dhawaad ayay u jiraan marka debiyi maanta in loo geliyo juhdi badan bay soo martay
waxa mahadida lahaa waxa weeyaan ragga deegaanka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada ee gudoomiyaha golaha deegaanka Cabshakuur iyo gudoomiyaha magaranaysay gobolka oo runtii intay iyagu baahida keeneen soo indheeyeen ee noo soo gudbiyeen dabeytana waxa weynaga la hawlgalay ku darsaday waxa magaranaysay contributionkoodi sanadihii aynu soo dhaafnay ee abaaruhu ay jireen iyo tii doorashadaba nagoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wada soconay inaan goobtan nimi wajacalna lamaa kullu shay'in hayyan wax walba biyaha ugu horeeyo waa noloshii kuwaad in aan aniga oo nool ka jawaabno oo xukuumaddu ay ka jawaabto oo wixii uu madaxweynuhu uu ku ballan qaaday ay fulaan ilaahay baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda iyo madaxweynuhu hoggaaminayana waa ugu mahad celin waxaan kaloo si muguyo miisaan la ugu mahad celinayaa inta dhammaanteed ba iska kaashatay ee ka qayb gashay hay'adda UNICEF wasaaradda biyaha iyo degmada berbera oo gudoomiyaha iyo xoghayuhuba runtii ay xil weyn iyo bara saabkuba iska saareen sidii ay u xaqiijin lahaayeen waxa weeyaan himiladii xisbiga kulmiye iyo ballanqaadkii madaxweynaha iyo baahida uu shacabkeennu qabo intaba maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera